شير مانتا اي كويا شان بو هولي اسي مدى عقاشا اي علمدى دينتا مغالدى بو هولي اي التعسير لوغو داري لوان تعشيرا دي كاد عدهي ديگ مدى تلاح عاي داد كوردن تيان اكتا مركنا لوغو باغلين عدا سي اني توجيان عولادا سيدو كلاو حالا لغا هالي قار كامدى برشدى بو هولي وان بحالين عاي ماملكا سمالان سي اي الكا سيبود هادلا ولوه دو يشان ماملكا سمالان وحين او دياش داقان كو اي شيغان ان اني متلي اكتا مركنا ماملكا سمالان وحي قد دقنو فرقلين تكاد ايو ديگان كبو هولي الكا وحاكا لغو نشق مر سوداني سلان سي اسمان aliyo kamada ismada deegaanka buuhole iyo waliba gudoomiyaha gudigoodayaasha ee buuhole haaji maxamuud haaji umar cami waxaan dhamaantood isku raaceen in xubnahaasi oo baxay maamulka somaliland ayna matalin bulshada buuhole gaar ahaan bulshooyinka ku dhaqan gobolada soo sanaagii aan isla markaan maamulka somaliland aanay wax nabad uga soo xiri karin wasiidoodayaasha buuhole ay maanta warkooda ku cadayeen waxayna sidoo kale ay baaq u dareen beelaha dhawaan ku dagaalamay deegaankaasi talaax oo sheegay in loo baahan yahay in xisad halkaasii lagu dameeyo saxafadeed kan ka soo baxay wadayaasha buuhole waxay idin soo diyaarsay shabakada wararka caalamiga ee Kalshaal News waxaana soo diyaariyay aniga wax Cali Ismaan Yusuf Cali Dr. walaal awalan halkan waxaanu u baaqanaa baaq nabadgelyo anagu matalna dadka ku nool gobolka Cayn buuhole dadka walaalaha ee qoyska ah ee ehelka ah ee islaamka ah ee dibaato ay dhaxmartay in ilaahay subhanahu wa ta'ala dhibkii dhacay inta uu ku akaysiyo wixii ku dhinteen ilaahay samri iimaan anagana ka siiyo iyagana ka siiyo way naga wada dhinteen in cid kasto meesha tagtay khayr iyo ay ka shaqeyso wanaag allah subhanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay innamal mu'minuuna ikhwatun faslihu bayna akhawaykum wala umuurinta unba walaalaah ee walaalihiin dhexdooda wanaag kaga shaqeeya iyo cadaalad taasan ugu baaqanaa dadka ehelka waladan gurbajoogta ah ee shirka ku abaabushay meesha ee sababta arrinta dhacday baa la odhan karo gogosha la dhigay talaax baa sabab u ah arrintaas intay dhacsooyeenay daawanayn sida riwaayadee sida ay shirka u abaabulayaan nabadda qeyb uga qaata dadka dhibaatada ku dhacday ee culeyska ku yimid ee gogosha dhimayay ee isku dhintay iyagoo dhulbaanta u eegana ha u gunteneen say u kala bogsiin lahaayeen hadday dhaqaale tahay iyo hadday waxqabad tahay iyo hadday martisoor tahay il gaar ah ku eegeen gacan gaar ah u fidiyeen si gaar ah uga shaqeeyeen dhibaatada dhulbaanta loo galay ay dartood isugu dileen waxa kaga qabteen baa leen arrintaas oo yeenay ka aamusin kelmadii intaasan ku soo koray ilaahayna waxa weydiisanay inuu toofado nabtaal waxaanu halka ka diraynaa baaq nabadgelyo iyo tacsi aanu u dirayno dadkii habeen hore toraata galab ku dhintay taleex agagaaraha magaalada taleex waxaanu baaq u diraynaa dadka ku nool ay la wadaagaan waxay gobolada sool sanaag iyo cayn dhammaantood waxaanu leenahay wixii dhintayna allah u naxariisto wixii noola ilaahay cawil khayr qaba haynaga siiyo dadkii dhintay waxaanu nahay deegaanka cayn odayadeedii culimadeedii cuqaasheedii waxgaradkeedii waxaan soo jeedinaynaa baaqa oo nabadgelyo iyo tacsi aan dadkii u dirayno waxaanu leenahay walaalayaal wixii dhacay way dhaceen wax ilaahay gartay weeye waxaanu jecel lahay wixii dhacay inaan waxba laga dabageyn xun oo waxyeello inagu noqda wixii dhintayna allah u naxariisto eheladoodii iyo inagaba cawil khayr qabana allah inaga siiyo iyagana allah u naxariisto reerow cali shire waxaan ugu baaqaynaa cawil khayr qaba allah siiyo raggii way naga wada dhintay ilaahay waxaanu ka baryaynaa sabir iyo iimaan inuu ka siiyo oo inaga siiyo iyagiina eeljanna wayana gacanka xaq daran baa dishay allah u naxariisto oo dabandaabiyo ku ah dhexdeen uqaashii odayaashii aqoonyahanadii ay isugu yimaadeen ee ka dirayaan tacsida reer dadkii ku dhintay talaax ee labada nin ahaa ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo dadkoodii iyagana aakhiro jannadii ilaahay firdowse geeyo oo jannadii manaysto yaanu u diraynaa tacsi iyo wanaag dadkaas in lagu dhaqo xumaan laga ilaaliyo arrinta halkaa lagu xakameeyo ayaan halkaa dhaafin
ninkii arinta xumaan ka galana annaga waxbaanu soo fareynaa waxbaanu fareynaa ninkii wanaag ka galana ducaanu soo direynaa ninkii wanaag ka galana arinta in wanaag lagu dhameeyo aan siyaasad lagu dayin aan qabiilnimo lagu dayin aan wax kale oo lagu lixlixda jirin nabad laga raadiyo dadka walaalaha reerka qoyska aana waxaan leenahay samir iyo maan gaar ahaan ilaahay ha siiyo cawil khayr qabana ilaahay ha siiyo aan oo ah axmed cabdiraxmaan ibraahim mawduuc kaa ka yar duwan oo ah niman la yidhi xalay waxay ka murgudeen degmada niman marti gobolada waqooyiga murguday waxaanu leenahay oo aan soo gudbinaya inaan u sheegayo dadweynaha ku dhaqan sool sanaag iyo cayn ee ay ka soo jeedaan waa niman ridoobay waxay dhaqan kala yimaadaan xagga iyo dhiiggoodaba waxaan u xalaalaynaynaa ciidamada amniga iyo guuta koobaadnimanmetelaan waxay naga wataan oo cod iyo madaxnimo iyo ujeeddo aan u dirsanay midna ma jiraan waxay guureeyeen waqti la hurdo haddii waqti la soo jeeda la heli lahaana sidaa aan u xalaalaynay dhiiggooda dhaqankoodaba baa gacan dira lagu dhigi lahaa marka maxaad u sheegaysaa maamulka somalilan ee baryahan ka soo yeedisay in baaqyo nabadeed ama odayaasha dhaqanka buuhoodle qaarkood ay yidhahdeen gogolnabad baan ugu baaqanaa iminkana ayaga u yaadhay maxaad u sheegaysaana warbaahinta umaraysaan waxaan u sheegaynaa warbaahinta umaraynaa kuwaasi kuwii nabadda lagala hadli jiray maaha kuwii codda waxna yeelayna maaha idinku dhinacna maogashii nabad haddii la nabad maxaad ku dinta waqtiga ay nabadda gaadha diyaar baan u nahay haddana ayaga aanu xalilanno taageeraya sida axmed cabdiraxmaan nimanka usoo kacay somalilan xalay guday inaannagana metelin oo reer haddaanu gobolka caynahay nimanna metela ahayn aanana soo diran garaadadayadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo wixii maanta wax meteli jira oo dhan inay goobtan fadhiyaan nabadda iyo nabadda ka shaqaynaya inay goobtan fadhiyaan oo aanaan ogeyn ee ay iska soo mirgudeen waxaa somalilan u sheegayaa nimankaasi niman metelaan nimanna metela maaha niman aanu soo diranana maaha sidaasaad ogaansaa